deegaanka Carreweyn oo ka tirsan gobolka Cayn waxa maanta lagu kala wareejiyay geel magac oo tiradiisu ay gaaraysay 130 halaad oo laga bixiyay Allaha oo naxariistay marxuun Daahir Fulahar. Munaasabadii geela lagu kala wareejinayay waxaa ka qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka ka socday labada dhinac iyo waxgaradka deegaanka Carreweyn. Ugu horeyn halkan isagu waxaa ka hadlay Caaqil Cabdidheere Cali Abakar, Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdirriigle iyo Caaqil Cabdilaahi Salabaan Cabdiraage, ganacsade Maxamuud Faandhe. Dhammaantoodna waxay ka hadleen oo munaasabada ku saabsanayd qaabkii magta loo kala wareejisan lahaa. Dhinaca kale waxaa yana halkan ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Carreweyn oo soo dhaweeyey qaabkay u dhacdeen sida nabadgelyada ahi. Labada ardaa waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa 130 halaad oo 46 dhogor tahay, inta kalena ay lacag tahay. Annagoo ardaaga iyagani ku wareejinaynaa ardaagan reer Faatax, dadku dhaqankii uu lahaa ee hore wuxuu ahaa geed hoosti in wax lagu kala qaato. Magtan aanu ku wareejinayna ardaagan reer Faatax 130 halaad weeye, wixii aanu isku ogeyn weeye, sidii aanu isku ogeyn weeye. Hawshan dadkani waa dadkii guryaha ku wada hadli jiray ee gogosha ku wada hadli jiray. Insha allah bilmidlahi kariim gogoshii ilaahay inoo dhigay ee inoo rab inoo horta ku wada hadlayna, laakiin dabeecigii aynu dhaqan u lahayn baynu ku wada hadli jiray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gogosha waxaa ku lagu wada fadhiistaa nabad. Dadku markuu gogosha ku wada fadhiisto waa dad nabday oo nabad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu gogol qurux badan ku wada fadhiisano. Marka hore halka kan waxaa noo nimid inaanu magti ku qaadano aanu Cabdilla Axmed ku lahayn. Waa noo keeneen 130 halaad bay noo keeneen, sidaasaanu isku ogeyn. Way ka soo baxeen ballankii aanu isku ogeyn, waana ku mahadsan yihiin. Sidaa caaqilku sheegay, wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, waxa noolna Ilaahay ha inoo badbaadiyo, danteennu waa nabada Ilaahay hayna garansiiyo. Ilaahay beerkeenna burcad Ilaahay haysu mariyo. Dad wada dhashay oo isdhalay oo meellaba aan ku kala maarmi karin oo kii dhibi gaadhaba kale wax xanuunsanaya inuu nahay, Ilaahay hayna garansiiyo. Ilaahay hayna garansiiyo. Ilaahay nabadgeliyo iyo naxariis ba hayna siiyo. Barwaaqada aynu arkayno Ilaahay nabadgelyo aynu ku daaqno, Ilaahay hayna siiyo. Qoladan tolka ah ee xoolaha noo keentay, xoolihii lagu ballamay ee ballantu ahayd way keeneen, waa ballantiina waa ka soo baxeen. Aada bay u mahadsan yihiin. Si sharaf leh oo gobonnimo leh oo walaaltinimo ah oo ehelnimo ah baa ku timaadeen, ku wada hadasheen, hore wacan oo sharaf leh siiseen. Beerood waa laba beerood oo wada dhashay, shilku way iska dhacaa had iyo goor, waana dhici doonaa, waana soo dhici jiray. Waxaan doonaynaa in hawshaasi ay sidaa ku dhammaato oo ay ku gutaan. Fidmadu waa wax xun, aanu leenahay labadaa beelood nabad ha ku wada noolaadeen, annagana nabaddaas aanu kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu rabnaa meeshu nabad in lagaga waxaan Cismaan Iscaaro Lagjar, wararka telefishka caalamiga Soomaali News, magaalada Buu Hoole, xarunta gobolka.